xilliban dayb xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ayaa waxa uu baaq u soo jeediyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay wax ka qabato dugsiyada gaarka loo leeyahay isagoo arrimahaasi arrim kale ka hadlaya xilibanku ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa fariintaydan u diraya oo ay toos u socotaa markii hore وسارد ده واحد برشة ده يسنس أهن كتشتا دكسية ده برافكتا ويان أهن تانو صعدا سيدا ده وقتهم بده واحد برشة ده شعبيو دولت بها عاتي مدحوينها جمهورية سومال لان idbu uu keeshay inay hoos iyo sareba wax uga ogaato sida ogtihiin dadweynaha ama population-ka Soomaaliland waa saddex dabaqadood dabaqad sare dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose waxaa ka jira iskuulada bareefadka ah waxaan ka jiray kuwa dowliga ah ayaa ka jira kuwa dowliga ah laftooda qaar baa dee lacag laga qaadaa sida dugsiyada sare oo kale waxaan ka jirin baa ka jira dugsiyada bareefadka ah dadka dabaqada sare iyo dabaqada dhexda way iska bixin karayaan lacagta wixii doonay laga qaado waxaa jira for example maalintii dhaweyto madaxweynuhu ama wasaaraddu waxay tiri 15-ka bisha ayaa iskuulada la gelaya ayati shan iyo toban bisha ayaa iskuulada mid dowliya iyo mid bareef dowli galay halka 15-kii waa la galay dadkii dabaqada hoose ahaa yaan hadday doonaan lagaba yaabo inay ciidanka ku jiray askartu ku jirtay cid waliba ku jirtay yaan iska bixin karayn lacagta lacagtii ay markii hore ka qaadayeen sanadka ee ahayd fiiga qofka waxa weeye waxay hadda yidhaahdeen 15-kii bisha markii iskuulada la furay lacag keena bay yidhaahdeen dadkii 15-kii bisha lacag keena bay yidhaahdeen dadkii iskuuladii bareefadka waxay rabaan inay 15-kii bisha dadkii lacag ka qaada oo ay ka qaadaan lacagtii bisha waxay kaloo haddana rabaan inay bisha markay dhammaato haddana ka qaadaan lacagtii bisha arrintaasi arrin dadka dhaqaysa ma aha waa arrin arxan darra xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa